بسم الله الرحمن الرحيم وعنه ناس صاحب بيال هلكن وحلشاد وررك وادوغو براتين وررك اوغدن بيه سوماليا يقودهان عالمك وكو يسودن كبيش شناد دي مي سند لبكن كوبي لباتنك قنبدا حساب بدن صاحب بيال يمي كدانا ندين هينانا وحاكمي ده رئيس الوزارة سوماليا او صو ساري امر اللوغو او تري وزير دا حكومة ديسا كينيا او حرتيحاتك هودا يا سوماليا سياسيين تكسو جيدو كونفرق البيت دو مانت مغالاد مغدشة كلان كوية شي هدبا كلان كاسي محا لوغا حالي واندين هينا تركيغا او ليبيا كو اديك سدي هوب كليه غوان غاريا او انهوري ابي دagaal لوغو ارق ايو ارمي كالي او لكشفاي حكم كان نتنياهو اي اسرائيل وقورك او ساران دمات قدبادا نوفا فاصل يا صاحب بيالذين هينا فلان داواد هدية نوغو عصو تاي نوغو صوبير هدية تورينو لجوكتين سيشير غري برامشكن داوشي دادو وعان واتكو مهاسان تاي اينو كو بلاونو رئيس الوزارة حكومة دحيل غارسين تا محمد حسين روبلي هيا امر كو سور روغي دمان وزير دا حكومة ديسا inta lagu guda jiro waqtiga kala guurka ah ee uu dalka ku jiro iyadoo la tixgelinayo marxaladda uu dalka ku jiro lana dardargelinayo habsami socodka iyo iska warqabka laamaha dawladda si loo fududeeyo wada shaqeyntooda ayaa waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dawladda oo ay warqadani sida tooska ugu socoto in aan la gaari karin lana shaacin karin go'aan cusub oo aan ogolaansho looga helin xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri warqada kasoo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ra'iisul wasaare Roble ayaa warqadiisa ku cadeeyay in go'aankan uu fududeynayo wada shaqeynta iyo isla xisaabtanka laamaha dawladda si xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ula socdo hawlaha la qabanayo go'aankani wuxuu fududeynayaa wada shaqeynta iyo isla xisaabtanka laamaha dawladda iyo in aan la qaadan xilligan go'aano ku yeelan kara dalka saameyn siyaasadeed amni maamul iyo mid dhaqaale wuxuuna xaqiijinayaa in aanu dhicin xad gudub ku saleysan ku tagriifa awoodeed ayaa sidoo kale lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble amarkan ayaa waxa uu dhaqan galay 26ka bisha May oo ah waqtiga ay warqadan ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhanka kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Roble ayaa wuxuu magacaabay guddiga qabanqaabada xuska toddobaadka xurriyadda oo ka kooban 8 xubnood isla markaana ka shaqeyn doona diyaarinta iyo qabashada xuska maalmaha xurriyadda ra'iisul wasaaraha Roble ayaa war saxaafadeedka uu soo saaray ee uu ku magacaabay guddiga waxa uu ku faray diyaarinta munaasabada muujinaya qiimaha shacabka Soomaaliyeed ee u hayaan maalmaha xurriyadda iyo midnimada ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xilligani la joogo xilligii dadka Soomaaliyeed ay soo nooleyn lahaayeen miradhalkii gubannimada dawladnimada iyo midnimada soona celin lahaayeen maqaamkii iyo magacii ay ku lahaayeen gobolka iyo qaarada xubnaha guddiga ee ku magacaaban wareegtada ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa guddoomiyuhu ah wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Ismaan Abuukar Dubbe halka uu gudoomiye ku xigeen uu ka yahay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale Kenya ayaa xirtay xadka hawada ee Soomaaliya dawladda Kenya waxa ay warqad u dirtay dhammaan hawlgallada diblomaasiyadeed ee fadhigoodu yahay magaalada madaxda waddanka dhaca geeska iyo bariga qaarada Afrika ee Nairobi warqadan oo la qoray 27ka bisha May isla markaana ay xulashada wararka arkeen ayaa waxay muujinaysaa inay la xiriirto xiisada ka dhaxlolsan xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi Kenya ayaa ku wargelisay hawlgallada diblomaasiyadeed inay xiran tahay hawada Soomaaliya iyo Kenya Nairobi waxay xustay in talaabadan ay la xiriirto xiriirka sii xumaanaya ee ka wada dhaxeeya duulimaadyada arrimaha bini'aadamnimada waa in la soo gudbiyaa liiska badeecadaha loo dhoofinayo Soomaaliya ka hor inta aan ogolaanshiyaha la siin ayaa lagu yiri qoraalka ay qortay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo intaasi ku dartay in haddii taasi dhici weydo ay suurtagal tahay in gabi ahaanba la mamnuuco duulimaadyada samafalka Muqdisho iyo Nairobi ayaa isku haya arrimo ay ka mid tahay jihaadka iyo dacwad badeedka horta la maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ oo la filayo inay go'aanka madambeys ay ka soo saarto kiiskan bilaha soo aadan go'aanka cusub ee Nairobi ayaa la macno ah inuu miro dhali waayay dadaaladii ay garwadeenka ka ahayd qadarkaasi oo xiisadda biyo qabow ku shubay markii Muqdisho shaacisay inay soo celisay xiriirka Soomaaliya iyo horaantii sanad
sanadkan 2022 waxay eelaamisay inay jirtay xiriirkii Kenya sababa ku aadan Nairobi ay faragelin toos ah ku hayso arimaha gudaha ee Muqdisho wala way iska fogaysay eedeyntaasi siyaasiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Muqdisho shir ku yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiciis Xasan Maxamed lafta galeen ayaa Muqdisho kaga qayb galay kulan isugu jiray qada sharaf iyo kala warqadasho uu gudoomiyihii hore golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu u sameeyay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inta badan siyaasiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa haadiray kulanka kuwa miisaanka leh ayaa ku jiray sida Sharif Xasan Sheekh Aadan iyo Aadan Maxamed Nuur Madobe oo labaduba gudoomiyaal ka soo noqday golaha shacabka Jawaari oo xilka ugu horeeyay Maxamed Mursal ayaa iyaguna kulan gaar ah ka soo muuqday ay siyaasiyiinta fadhiyeen madaxda waxay iska xog wareysteen xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka si gaar ah kulankooda looma faahfaahin waxa la isku soo hadal qaaday balse wararka qaar ayaa sheegaya in Jawaari uu dalbaday sidii Mukhtar Roobo xabsiga looga soo saari lahaa lafta gareen ayaa 2018kii ku soo baxay doorasho awood ah oo filaa Soomaaliya ugu xoogtay murashaxiinta uu ka mid ahaa Mukhtar Roobo Abu Mansur Turkiga ayaa wuxuu Liibiya ku adeegsaday hub kaliyay go'aan gaaraya oo aan horey abi dagaal loogu arag warbixin ay soo saartay qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in daroono iskood u socda oo ay ku rakiban yihiin walxaha qarxa ay mid mid u adeegsadeen maleeshiyaadka Khalifa Haftar sanadkii hore taasi oo ka dhigan in markii ugu horeysay taariikhda dagaal loo adeegsaday daroono riboorta ah oo kaligood go'aan gaaraya sida ku cad warbixinta qaramada midoobay dagaalyahanada LNA ayaa xilligaasi ka guranayay magaalada Tripoli bishii Maarso kadib markii ay ku jabeen isku day ay ku doonayeen inay ku qabsadaan caasimada Liibiya yeelkeeda markii ay banka u baxeen waxaa lagu soo diray daroono iyo hub kaligiis ishagaya oo halisa kaas oo markii hore lagu soo barnaamijeenayo inuu kaligii bartilmaameedkiisa raadsado kadibna weeraro isaga oo deeta go'aanka uun ka soconaya xitaa hadii la jiro isgaarsiinta isku xireysa isaga iyo taliskiisa dhexe ciidamada Haftar ayaa sheegay inaysan qabin tababar ay iskaga difaacaan aaladahan taasi oo keentay inay u cararaan qaab aan abaabul lahayn oo isbarbaryaac ah sida warbixinta ku qoran waa markii ugu horeysay ee taariikhda ee la adeegsado tiknoolajiyadan suurtagelisay in robootyo madax bannaan oo kaligood ishagaya ay goobo dagaal ku weeraraan insaanka walow aan warbixinta lagu faahfaahin heerka ay gaarsiisneyd awoodda ishagiska ee daroonadan. Daroonadan ayaa ah kuwa inta badan leh 4 marwaxadood mararka qaarna sidii gantaal loo gani karo isaga oo noqonaya sida kaamiro ama wax qarxaya waxaana marka goobta dagaalka la geeyo uu cirka ka soo tusmeysanayaa bartilmaameedkiisa isagoo kadib hawada soo quusaya si uu isku qarxiyo bartilmaameedka u suntan xukunka Netanyahu ee Israa'iil ayaa qarka u saaran dhammaad hoggaamiyaha maayalka adaga Israa'iil Naftali Bennett ayaa xadii sheegay inuu ku biiri doono dowlad wadaag suurtagal ah oo soo afjari karta xukunka ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa Israa'iil Benjamin Netanyahu sharci dajiyaasha ka soo horjeeda hoggaamiyaha garabka midig ee Netanyahu ayaa waxa uu socdo wada hadallo xoogan ka hor waqtiga kama dambeysta ah ee arbacada oo ay tahay in dowlad cusub la soo dhiso Netanyahu oo 17 sano jir ah isla markaana wajahaya maxkamadeen la xiriirta qiimeyn laaluush iyo burburinta kalsoonida dadweynaha kuwaasi oo uu beeniyay ayaa xukunka sii haystay muddo ay Israa'iil ku jirtay qalalaaso siyaasadeed oo dhaliyay in 4 doorasho ay dhacaan 2 sano gudahood. Doorashadii dhacday Maaj ayaa xisbiga Netanyahu ee Lukad wuxuu ku helay kuraasta ugu badan hase yeeshee ma gaarin taladii loo baahnaa ee uu dowlad ku soo dhisi karo. Hoggaamiyaha mucaaradka iyo wariyihii hore ee telefishin ee Yair Lapid ayaa hadda haysta ilaa habeenka Arbacada si uu dowladda u soo dhiso. Lapid oo 17 sano jir ah ayaa raadinaya isbahaysi ka kooban dhinacyo badan oo uu u bixiyay isbahaysiga isbeddelka kaasi oo ay ku jiri doonaan Bennett iyo sharci dejiyaasha carabta Israa'iil si uu ugu guuleysto qorshihiisa ah inuu xukunka ku tuuray Netanyahu ayaa Lapid waxa uu yaboohay
إن أود اللو ذاقو أيضو أو بيند أو سغالي أفرتن سنجرة أو لبادة سنو إيه هوري أو نقن دونا رئيس الوزارة إساقونا كوحيق دونو لبادة سنو إحيكتا كديب كولان أو لقاتي حبنا حزبي ديميت كي ساودنيين تا هي مين بارتي هي بيند وحوكيري وحان سمين دونا وحكستو أن دولد وذاق كلا صوردي سيو صاحيب كي إيار لابيد حزبية دا أي كلا هو قامين إيان لابيد يه بيند إياها بين كي حد دي بلابي ودا هادال الرسمي أو يكو صورد ميستريان إشيزك سيدا أي كوشيغين بيان نتنياهو أو إسرائيل حكومي يه لابيه تمن سنة أو حريرا أيا قرشاها نغو يري ميد هاليسكو أها أمان كي إسرائيل لابيد أيا أوباهن كوبي لحذن حلبان وكميدا بقولي لباتان كي حلبان بارلمان كا كناسد سيد دولادو صورديسو وحتاي صاحب يال وحنال كان كسو أفميريا وراركي قدن بيئة سوماليي قودهان عالم كيهات كلاسوعتين حول الشدا ورارك لاسوعد كينا عدوني لجانقات كينا وعنوات كومها سنتهين نباد قليو.